السلام عليكم. waxaan idinka soo salaamayaa magaaladii beled weyn oo biyihi meel walba ay fadhiyaan. waxaan rabaa saameynta biyahan ay yeesheen halkaas waa laamigi kaas waxyaabaha cajiibka ah xitaa miyaraanka ku dhex jira biyaha iska dhex taagan caawinaad u baahan yahay. xagga hadda meel dadkaas soo marayaan waxaa ka muuqda meerkaas meeluu aadi karo ma leh, uma soo gudbi karo xaafadaha. okay, hadda xaafadan nagu dhegan oo kale saasay u buuxiyeen biyihii, beerkan way ka buuxiyeen. waxay sameeyeen sariirtaas haddaad arkaysaan, dadka halkaasi dur saaran yihiin halkaas. waa saameynta ay welina way socdaan oo biyihii ma aha kuwa istaagay ma aha. ilaahay ha u gargaaro. ilaahay baan kugu dhaariyo qofka biyahaas ku dhex jira ee sariirtiisa halkaas taalla ee mara kanicadaas u xiran tahay ee bannaankii hadduu u baxayana ay sidaas tahay. waa laamigi dhammaa ay sidaas tahay. waa dareemi karteen culayska uu leeyahay qofkaas biyahaas ku dhex jira, waayo option kale ma haysto uu kaga baxo. keliya ma aha roobku inuu yahay halkan, waa biyihii webihii kasoo butaacay fatahaadda sameeyey. waxaan rabaa inaan idin tuso nin meeshana wuxuu beertay dhir, waa babay haddaad taqaanaan. babaygaas aad arkaysaan biyihii ayaa sidaas u galay oo baabi'iyey isagoo dhan, beer dhan uu halkaas ku lahaa ninkaas. babaygaas xilliguu dhaliyuu joogay waa uu baaba'ay. halkan geedkii baarka ahaa ayaa ku baarta magaalada beledweyne ka baxda. isaga waxba kama dhigaysaa umalaynaya maadaama uu xoog badan yahay iyo dhirtaa kale waaweyn. laakiin waxaa jira waxyaalaha kale aan rabo inaan xusuusiyo oo horena aan u sheegay waxay ahayd xayawaanka mayaraanka ee ku dhex jira meesha. hadda dameerkaas aad arkaysaan fiiri, shaah haddii la siiyo xitaa wuu cabbaya, wax kasta wixii la siiyo. marka dadka meelaha yimaado waxay sameeyaan, waxay siiyaan waxay u heli karaan ayay siiyaan. cagaftii dadka qaadaysay shalay mid ka mid ah ayaa gadoontay. alxamdulilaah ilaahay dad waxba kuma yeelin, laakiin dhib badan ayaa soo gaaray ama burbur badan xaggii waddadii la marayay. si kastaba beledweyn ilaahay unbaa badbaadin kara, xaaladeeda waa taas. waan u duceynaynaa wax kaloon sheegna male, idinkuna daawashadood kuma haysan tihiin. aan usoo duceyna qof walba meeshuu joogo ha usoo duceeyo insha allah. ilaa haddana biyihii kuwa istaaga maaha, waa maalintii shanaad ama lixaad oo ay toos u socdaan biyihii. asalaamu calaykum waraxmatullah.